Maraykanka oo si jees ku jira uga hadlay dhacdadii ay ku dileen maamulihii Hormuud ee magaalada Jilib, waxayna yidhaahdeen waxaan u hoggaansami doonaa xeerarka dagaalka, waxaanan qaadan doonaa taxaddar inta aan ku guda jiro beegsiga dadka la tuhunsan yahay. Taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika loona soo gaabiya Africom ayaa ka hadlay wararka sheegaya in duqeyn shalay ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ay ku dileen maamulo ka tirsan shirkadda Hormuud. Cadnaan Xaaji Cali oo ka tirsan shirkadda Hormuud ayaa V O E-da u sheegay in duqeyntaasi uu ku dhintay Maxamed Xaaji Salaad oo ahaa maamulihii shirkadda ee magaalada Jilib. Afhayeen u hadlay Africom ayaa sheegay in baaritaan ay ku samayn doonaan dhacdadan iyo isla markaasina ay dib u eegi doonaan akhbaar kasta oo dheeri ah oo ku saabsan dhacdadani oo laga helo dhinacyo saddexaad. Waxaan u hoggaansami doonaa xeerarka dagaalka, waxaana qaadan doonaa taxaddar inta aan ku guda jiro beegsiga dadka la tuhunsan yahay, ayuu yidhi afhayeenku. Maraykanka ayaa shalay sheegay in duqeyn ay geysteen ay ku dileen xubin ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo inaan wax rayidihii waxba ku noqonin duqeyntaasi. Hase yeeshee, Cadnaan Xaaji Cali ayaa V O E-da u sheegay in ninkaasu aanu wax shaqa ku lahayn urur ama koox. Waxa uuna sheegay inuu ahaa nin rayid ah oo shirkadda u shaqaynayay tan iyo intii la aasaasay. Maxamuud Xaaji Salaad ayaa la sheegay inuu ku sugnaa beertiisa markii ay duqeynta Maraykanku la beegsadeen.